saaxiib yahay runtii meel kasta aad joogtaan waa mar kale barnaamijkeena saadaasha shaxda iyo falanqayntooda. Fadlan haddaad tahay qof ku cusub bejkeena ama aad soo booqday, subscribe ino saar si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee video kasta ee soo dhaca. Intaas waa ku mahadsan tahay maanta. Sidoo kale waxaa ka warqabtaan waxaa jira ciyaaraha qaramada UEFA Nations League, marka sida shalay oo kale maantana waxaa jira kulli maanta wax aad u badan ma jiraa, ciyaaro badan ma jiraa, laakiin 9 miya meelahaas aad jirto ama 8. Marka 6 anaga markasta waxaan noo ahaa target inaan 6 kooxood aan kasoo xulno. Marka 6 kooxood ayaa maanta idin soo xulay, sababtoo ah ciyaarta marka lasoo xulo laskama soo xulo sida hore idinku sheegay, meelo badan ayaa wax laga soo fiiriyaa. Markasta aanan maqanahayne meelo badan ayaan soo fiiriyaa oo isdhihi kara meesha ugu macquulsan iyo shaxda markaas ugu macquulsan. Tusaale, hadda Bulgaria iyo kooxdan kaleeto cidda badinaysa, cidda laga badinayo iyo sida shaxda u dhacaysaba waa soo hubiyaa horta fikirkayga, kadib fikirkayga ku darsada. Marka maanta waxaa ugu horeeya halka u jeedaan Evans waa $6, lix koox oo diskina waa 2.34 senti. Marka Bulgaria iyo Gibraltar kooxdan ku qoran tahay, marka Bulgaria 100% sidaa u jeedaan saadaashaada ku, marka sidaan u aragto waxaa kugu soo Bulgaria ay horta badi karto saa marka weegt ku, waxaa kugu soo dhacay inay Bulgaria badi karto. Laakiin waxaan waa ciyaar Xalabo isku Turkiga $9 kooxa kala saaray, halka Turkiga ay saarmeed wax yar. Marka Bulgaria way badi kartaa, laakiin annaga waxaas oo dhan waxaan leenahay waa ka wareeganay 2 gool ayaa ka imaanaysa, only 2 gool iyo over. Marka 2 gool iyo ka badan ayaa ka imaanaysa, 2 gool deetma wuuna tahay. Waxaa ku soo xiga Germany iyo Hungary. Germany run ahaantii waa qaran weyn oo kaalmo horehore kasoo gala weliba. Marka Germany iyo Hungary, Germany ayaa badi karto, maskaxdaada waxay kusoo dhacaysa kuwa inay Germany badi karto, laakiin annaga hadda maba dhahayna Germany aan badinayso, Hungary aa badinayso. So maxaa Germany koox weyn, waxaa laga yaabaa ciyaaryahanadooda kuwa kaydka ah inay soo safaan. Marka taas waa marka waa badinaysa ma dhahayno, meesha wax walba ka imaan kara. Marka guud ahaan ciyaartan waxaa leenahay iyadana sidoo kaleeto 2 gool ayaa ka imaanaysa guud ahaan leenahay. Waxa kaloo kusoo haray oo big game waa kana, big game hadaa maqasho waa kana, waa England iyo Italy. Italy iyo England run ahaantii Italy gurigeeda joogta iyo Ingiriiska ko dhammaantood ah laacibiin farti ka wada xiran. Marka midaan ka samayn doonaa Italy aa badanaysan ma dhihi karno, Ingiriis aa badanaysan ma dhihi karno, balse waxaan isticmaalaynaa handicap isticmaalayna, kan oo kale handicap loo isticmaalaa. Handicapka wuxuu yahay Ingiriiska, handicapka markas waa idin dhahaa waa kasoo hadlaa, marka dambe inaa igu nacdaan aan ka baqay, laakiin waa kasoo hadlaa inshaallah bri maanta waa soo dhigi doonaa. Handicapka wuxuu noqonaa England, si fiican u fahan, England meesha waxaa u jeedaa 2 qoysaa la furay 1.5 bracket kasoo xiran yahay. Waxaa laga wadaa England 2 gool ma looga badinayo. Haddii adiga hadda marka fikirkaaga ku dari kartaa Italy iyo England, hadda ma laga yaabaa Ingiriiska in 2 eber la diro? Macquul ma, 1 iyo 1 way ku dhamaan kartaa, 1 eberna way ku dhamaan kartaa, laakiin 2 eber lama diri karo. Marka Italy iyo Ingiriiska hadda waxaa leenahay Ingiriiska 2 gool ma looga badin karo. Marka ciyaartu tusaale 2 iyo 1 haday ku dhamaato wuuna taadi, soo maaha 2 iyo 1 haday ku dhamaato, 3 iyo 2 haday dhamaato, laakiin 2 eber in lagu badsho bisa Ingiriiska adag mana ila ahan. Ingiriiskan aan aqaano nationskoodana waa qatar waay, waxaa waay qaramadan qatar ay ku yihiin, marka ilama ahan. Marka saasu handicapkaas isticmaala, handicapkaasna waa 2 eber in looga badi karin. Soo soco waxaa kusoo xiga Estonia iyo Malta.
فانتي اكو صحيحتو marka kooxda Malta koox iska tabar yar waaye ee waa marka Estonia yara adag marka kan xaleena double chance saarnay double chance ayaa saarnay guudahan ciyaarta inay badi karto umbrage gali karto kooxda Estonia Georgia iyo Republic of Nurse kooxdan labadan kooxood iyadana xaleenahay labadan kooxood igane xaleenahay waxaan ku yiraahdaa waxaan isticmaalnay handicap ama leen haa iyada handicap isticmaalay handicap isticmaal waxaan nahay kooxdan Georgia wallahi waa isku daba dhow yihiin marka waxaan isticmaalnay handicap Georgia 2.5 ma looga badi karo haddii lacal Georgia 2.5 looga badsho adiguna tahay hal iyo eber de looga badsana wuuna tahay laakiin 2.5 in looga badso kooxdan gurigeeda joogta kugu darbis ma looga badinaa insha allah waxa ugu dambeeya bosnia iyo montenegro waxa saaran 1.83 senti montenegro waxa saaran $4.54 marka aydana handicap isticmaalina hadda daadho lacala way kala badin ay barajegadan badinaysa waxa laga yaabaa in laga badso marka handicap isticmaalay bosnia adag horta runaadimka ku sheego bosnia marka tan waxa leenahay bosnia ebertas arkaysaan waxa wad ciyaarta eber ku dhamaato hal iyo hal haday ku dhamaato reform waaye bosnia haddii hal iyo eber ku badso wuu wanaagsan saas u fahan sheekadaya macnaha waxa laga wadaa ebertas gool ay u dhiganta asxaabey ebertas gool ay u dhiganta eber hadda aragto gool ay u dhiganta gool qarsoon marka macnaha gool ay u dhiganta marka bosnia haddii hal iyo eber ku badso wuu wanaagsan haddii eber ku dhamaatana waxa waaye markaas reform waaye adiga marka waxaa ka laga rabaa kolay muddo ciyaar waa fiirsanaysay aniga hadda sida saxdan ii shalay waa aragteen saan u dhahay ee horta ay u dhacday tan waa rajaynaa marka adiga hadda experti tahay oo isleedahay saaxiibka waxbu qalday ama saanu ku fiicnay ama jarmalka badaysa ku fiicnayd adiga waa dhihi kartaa laakiin aniga fikirkaygu dadku waxaa la kalmaa walaakiin anigu meelo badan wax kasoo fiirshaa kadibna fikirkayaan ku sii beeriyaa marka wixii kombomika noqdaan soo gelshaa marka koodkiina waa kaasa marka saaxiibe adiga wax ku darso ama wax ka dhin ama sideeda ku qaado laakiin almuhiim koodka waa kaasa aad waa maasindeen guuleysta.